السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي دقالة كان شاء الله يسوى دوادة ولاشن اسمه أو يدن لك عن فرنكو سوى دوادة ميلك استودون إذا عادي قطع وطان بوكم هستهين سيدا قروح بدن اللي عادي قلو سعوتان فرماها قروح بدن اللي عادي قلو سعوتان ما شاء الله ما انتو حين نو دعا جوس ما شاء الله أو نفقه له أو محان كورا دي قلو فهان تادا إيو بس كاقب نفقه له أو ما شاء الله أو صدح تان نوع قوبان marka shaal waxaan leeyahay gacan far ku soo dhawaada inta shay ku kooban yahay iyo waxaan ka sameeyna waxaan leeyahay ku soo dhawaada muqaalka insha Allah taala cabitaanka u horeeyay horta ayaan sameysan doonaa waxaan halkan ku haystaa sada aragtaan boo waa muus marka labada mid weeyaan labada xaboorta ayaan soo googoyn doonaa maasha Allah cabitaankan hadda mar walba aad maxaan ku raadaa iska sameysto waxa weeye cabitaan aad iyo aad maxaan ku lagu naaxo oo nafaqana ah oo maxaan ku dhahdaa ayay ku qabojinaya oo aad iyo aad u macaan weeye marka haddaad mar walba iska samaysato oo waxaan ku dhahdaa sharaab kale waad ka maarmi doontaa insha Allahu tacaala marka saad aragtaan baa labadii xabe muuska ayaa soo googoostay ee waxaan soo qaatay mashiinkii aan ku shiidi lahaa saad aragtaanba waxaan ku soo darayaa maxaan ku dhahdaa caano wax weyn caano booraa soo qasay marka waxaan kusoo dari doonaa laba koob ayaan qasan doonaa cabitaankeena u horeeya laba koob oo caana ayaan insha Allah ka koobnaan doonaa koobkii labaad nood aragtaan labada koob baan kusoo shubay waxaan kusoo darayaa iminka baraf aan kusoo daray haddaadan barafka jeclayna waad ka maarmi kartaa laakiin baraf aan ku shiidayaa waxaan ku darayaa sonkor sonkorta kuma badin doono saddex malqacadood oo sonkor ah ayaan ku daray haddaad macaanka jeceshahay waad ka basan kartaa laakiin aanu saddex manqacood baan ku daray insha Allah waan riqayaa sada aragtaanba lagu cayilo weeyaan haddaad jeceshahay inaad cayisho anbaa maxaan ku dhahdaayey aadeen waxa samaysanaysaa intaasaad insha Allah samaysan doontaa waxa weeyaan cabitaan yar iska fudud oo aanad waayi doonin marka waad aragtaa markaan soo shiido cabitaanadeena kalena shaqa wada ka doontaan cabitaankan wuxuu u fiican yahay dadka waaweyn dadka yarba laakiin cabitaanka labaad ayaan soo wadnahay ubaska yar ayuu aad ugu fiican yahay haddaad siisato ilmo yar oo maxaan ku dhahaa jir aanba laba sana iyo wixii ka weynba aad buu ugu fiican yahay marka fiintadaas ayaan ku shubi doonaa koobka si aan ugu qurxino ayaan insha Allah kusoo shubnay kaana waxa kumaan shubi sada aragtaanba marka waas ku qurxisanaysaa ubadka markaad u dhiibto wax kale moodayaan waxaan ku dhihi halka hore inshaalla ka cabi doonaa waad aragtaan kaasina wax weyn caana muuskii ayaan kusoo shubay kana fiinta yar umaan aad ku daraysaa haddaad qurux dooniso oo ubadka yar waa la kaarteeyaa haddii wax ku cabi waayaan waxaan ku xiraa oo loogu qurxiyaa ayaad maxaan ku loogu siiyaa marka kana fiinta yar baan kusoo qurxiyey waad aragtaan kana sidiisii ayaan ugu soo shubay maasha Allah waa cabitaan qabow oo naftaadana ku qaboojin doona waas ku cayilayso maasha Allah adiga ubaskaagba aad iyo aad maxaan ku waxtar u idin kula weeyey marka insha Allah waxaan samaysan doonaa iminka labadaasi wasaasan soo diyaariyey cabitaankii saddexaad ayaan samaysan doonaa kaafiintu maan ku daray sada aragtaanba marka iminka cabitaankan aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay ubaska yaryar ee caanaha la siinayo ayaa aad ugu fiican yahay wixii sanad wixii ka weyn sanad aduu ka weyn marka buskuskaasaan haystaa waxa weeyaan buskuskaasi waad aragtaan coconut weeyey waxa weyn buskud aad iyo aad ciyaar kugu nafaqo leh marka haddii caanaha ku cabi waayo ciyaar waxa jira caanaha iska diida oon cabin aanba silciya marka cabitaankan aad ugu sameynaysaa wad aragtaan muuska iyo buskudka ayaa nooc buskudka aad haysato unba iska samaysanaysaa marka waxaan kusoo darayaa laba xabo buskuda iyo xabad muusa ayaan ku daray xabadii labaadna wataa marka ubadka caanaha aad siiso caanaha siiso haddii ku qaadan waayeen waxaad ugu dhex qarnaysaa ama buskud aanba maxaan ku dhahdaayey samuus baas kugu dhex qarnaysaa waad aragtay xabadii labaad hadan ugu daray waa buskud kafeeya maasha Allah imika waxaan kusoo darayaa koob iyo in yar oo caana ah ayaan kusoo darayaa maasha Allah ilmo shan jir ayaan siinayaa marka koob iyo in yar baan ku darayaa waxba ahayn aduu iska koob buuxa uun ayaan kusoo daray deetana macaanka kuma badin doono waxaan kusoo daray malqacad yar sonkora oo fog baan kusoo daray aan buuxin marka imika waan shiidan doonaa
masha allah haddaad barato, waxaan ku idhi halka hore ayay ciyaalkaaguna caanaha kaaga cabi doonaan. Ilmihii isbeddel wey, gudihii wuu isku beddelayaa, maasha allah qurux buu noqon doonaa, oo maxaan ku dhahay calooshana wuu furfuraa, maxaan ku dhahay muusku. Marka aad iyo aad buu ciyaalka ugu fiican yahay muusku. Marka insha allah waa inaad mar walba aad ugu shiishaa, waxaad siinayso haday caano noqoto, ayaad dee sharaab ahaan noqotaba oo u siinaysaa. Marka cabitaankeena saanu inoogu soo baxay quruxda badan la wada ragtaan, koob mugi weeye waxba kama ayso hadhin, in yar baa kasoo hadhay wada ragtaan maasha allah. Haddayna qabowga jeclayn, ubadkaagu qabowga ma siinaysid, haddii kale waad ugu daraysaa barafka. Maasha allah wada ragtaan cabitaankeena quruxda badanna saas inoogu soo baxay, saddexdaa nooc bay noo noqday maasha allah. Waxa weeyaan cabitaan aad iyo aad iska fudud oo haddana nafaqo leh, oo maxaan ku aad ku cayilayso oo adiga ku cayilayso ubadkaaga kugu cayilayaan, oo waxaan kuhi aad iyo aad maxaan ku dhahdaayey aan uga faa'iiday. Marka waxaan jeclaatay inaan idinka faa'iideeyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay inaad kawada heli doontaan baan rajaynayaa. Muuqaalka haddaad ka heshaan laagta ii saara, asxaabtiina lasii shargareeya, wixii aad jeceshahay walaalkaa waa looga faa'iideeyaa. Markaasaan idinka soo faa'iideeyey, idinkuna walaaladiin uga sii faa'iideeya maasha allah. Wada ragtaan sidaa quruxda badan le ayuu inoogu soo baxay sharaabkiina markaan soo dhammaystirnay. Kaana fiinteer baan ku dul shubay wada ragtaan maasha allah. Ubadka waa la kaarteeyaa, markii maxaan ku dhahdaayey ay wax ku cuni waayaan oo kale, cuntada waa loo bedelaa caanaha oo kale. Waxaa loogu dhex qariyaa buskud amba muus aad jeceshahayba ayaad ugu dhex qarinaysaa, haddii kale maxaan ku dhahay afakaado kale aad ugu daraysaa. Maasha allah cabitaankan waa cabitaan aad iyo aad aan uga helay. Marka waxaan insha allah idin leeyahay dhammaantiin waxaan idinka tegaystaa iyo kulantiintan buuxiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.